ilhan umar oo kamid xilibanada qalka kongreska dalka mareykanka asalkeedu yahay soomaali ayaa shaacisay inay la aqal gashay mid kamid shaqaalaheeda oo lagu magacaabo team minute ilhan ayaa barteeda instagramka soo dhigtay sawir iyada iyo seegeeda cusub ee team minute waan guursaday waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda haddana waxaan ku nahay nolosha waa barako alxamdulillah ayay ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay instagramka bilihii la soo dhaafay waxaa soo baxay in lamaanahan ay isjecel yihiin waxaana arrintaasi sii xoojisay kadib markii maynet ay kala tageen xaaskiisa iyo weliba ilhaan iyo seegeeda ay iyaguna kala tageen wargeyska Daily Mail ayaa daabacay in toddobaadkan uu dhacay aqalgalka ilhaan iyo tiim ha yeeshee lamaanahan ayaa hore u beeniyey inuu xiriir ka dhexeeyo si kastaba ahaatee wargeyska Minneapolis ee Star Tribune ayaa daabacay in lamaanahan ay isku guursadeen diinta islaamka maxamed lakiman warbaahinta daljir galkacyo